qodobka labaad waxa uu macalinku waa yaqaanay laakiin maadada ma gaarsiin karo sidii la rabay. Maadada waa taqaanaa laakiin sidii lagaa rabay ma gaarsiin karto. Marka qofna kugu cuudaari maayo maalinta macalin ardadu ay arkaan indhaha ka marimarigsiinaya si ay wax ka yihiin markuu arkaan lagu dhaafi maayo. Ilmuhu ama waalidku haddii ilmahooda kufaan way ka naxaan, laakiin waalidku markuu kufo waa lagu qoslaa. Macalinka codkiisa waa iska hooseeya, kuwaas dambe wax ma gaarsiin kartid. Sheekaa u taala iyagana mar moobaylahooda u furan, haddii laga soo xareeyo wax kale haystaan macalinka codkiisa. Cod qaylo dheer oo qalaasyada kale dhagaha ka jabiya ma aha cod dhexdhexaad oo qofka lagu gaarsiiyo. Waana ognahay umaynaa marka codku uu wanaagsan yahay mar kale isku mid maaha. Codka indho xataa leeyahay indho qofka isaga ka adiyay wariga iyo wariga leedahay. Marka macalin ardayda wada gaarsiin kara wixii oo ku filan waa mid aan rabno. Codka macalinka haduu hooseeyo codka ardada kor u kacaya. Marka macalinka codkiisu gaaban yahay xataa haddii la waayo waxaas ka samaysto ku hadlo. Macalinka fasalka kama qayb ardada ulama macaamila si wanaagsan, adna lagula macaamili maayo si wanaagsan. Masii jeesatay yaawaa ayaa maxaa la dhahay dhagax tuuriya dhash yaa tuure adba walad baqaro. Anagoo fasalka hoose dhigana baa waxaa macalin baa noo dhiga dhash dhagaxa ku dhaca yaawaa yaa sheegay banaankana la geena la seexiya kulligeen xabadka cabaara quraa soo saxna waa soo noqonaa dhash haddana yaa waay adba maanta dhama dhagax ma qoraan aan jirayna. Marka u horeysa ardada adi waxa uga dhaqantaa si wanaagsan oo macaamil leh. Haddii la aalada uga dhaqanta waa lagula dhaqmaya. Waayo koonfur Afrika waxaa ka jiray midabta koorka oo dadka cadaanka ay maartay midabta kooraan oo duleystaan oo gumaystaan madowga. Nin cadaana wuxuu ku yiri buu ka hadlaya macalimiinta oo ka hadlaya buuga. Nin cadaana wuxuu ku yiri ninkii intuu u yeeray meeqa sano ay shaqaynaysa 15 sano intaas kuma caynin haa haddaa cunto i keentoo wax kaama sheegeen haa waa dhammaatay raxas gudbe maalmahaas oo haddaan shaah saasa keena may bisteeki sidaasa may canjeera saasa may keeg noocaasa iyo doolasho maya waxaas waa dhammaadeen buu yiri. Anna mid baan kaa ballan qaadayaa buu yiri maraq dambe inaan candhuuf kaaga tufin 15 sano caay 15 sano candhuuf cun. Ardayga haddaanan ixtiraamin haddaanan qiimeyn candhuufta waxay ku jirtaa waxbarashada ay ku taalla. Dhulka ha lagu gargaraaco ha la qeylqeyliyo ha lagu tashado in maaragtay lagu fawdeeyo macaamilkaada. Laakiin qof wanaagsan oo la jecel yahay oo ardaydiisa jecel oo soo dhaweeya yaa oo waalidkoodu ah ababiye ah murabbi ah waa lagu jeclaanaya. Ardayda hadaas aad ka dhigato kalsooni ay ku jecel yihiin xataa waxbay kula wadayaan cashar kula wadayaan ayaga qaar ka aaminsanaya. Laakiin haddaa ardaydii maartay macaamilkii dhaqankii u xumaado waxbarashada laga jawaabaa meeshan. Meeshan marka waxba lagaa qaado waxba lagaa qaadaya buugga lagaa jeexiyaa imtixaan lagaa xadiyaa casharka lagaa dheeliyaa dhagxaan la tuuriyaa maxaa sameynay. Marka adaa lagaa raasay macaamil la oonaa ogaajiso. Nin macalina wuxuu ii sheegay isagoo anagu seminaar saan oo kala bixinaya tababar baa wuxuu igu yiri anagoo iyadoo fasal lagu jiro baa macalin mid baa gadaal ka fuuriyay arday fiiq yaa waaye macalinka bugti soo qaato wuxuu yiri waa iska baxayaani saa haday tahay laakiin intaan bixin baan wax yar idiin sheegayaa wax yar idiin sheegayaa. Habeen dhibid anoo meelaha soo socda 5 saac gaari wata kulaha baa waxaan arkay gabar jid maraysa oo iska daalan horaa u qaaday xaafadeeda u dhaweeyey. Markaan xaafadda u dhaweeyey oo ay degan rabtaa ay idhaahay Allah ku nabad yeelo nambarkaagana ii sheeg waxay tahay nambarkii kuma siin karo sababtoo wiil aan walaalnahay oo dhib badan baa jiro isku fasal fasalka aa u dhigto baa jira xataa kulaha maalin dhaweed
يا وعن كويه فصل كفوريا فيق أردها هالمرة في رسالة سقي شيء كذا وحوك يعني إنه حكوا حلستو عدوا ربع كنتم تكله لكن شيء كذا وحوك يعني هالمرة لو ذفيري مرك مرك قاعد كذفيري وحيله أنا حلينا إنه أنت أنا وصامر فصل أرض إيه جوعان ربشة سمايني كل أرضينا وكأه ينجرني مر مر وحكوا صامر إن الويدية شك أو أشيء قويس يا واحد سمي وأمسته ورخصيوت ما تقاند وحيري أما فوري وهك عبسنا سوى كحوق بضيع بنان قد يلا جار ولا جار حوق بضيع نفط هذا أبغى ضيع أما أضاء هيد بق أنت أضاء وط وأمسون وإسك قبل إنا عبسنا يسوى أما على النقطة أرض وحال هذا استاك شيك تو شيكا شال أدب شيك يجرني شيخ ما هن شيخا شلون ما يشاكو جرتو كجرا ويا أنا أردنا بركة حب أنت ما عامل كأن أنا فيرين وحي على قاركو تحقلنا أرضير بس كي هو حبا القلب سن دم بعامة القوة دقاضو قلاصة ودن جماعية المه دكس القرآن وش جيس الله مرايو قارة حتى القرآن آخر مرك أي معنك سواق مرايل أما علنا وادي قال فتاه أتكش أتكش أنا جا اللي ما أنا أتكش ما كاسا وشنو مريسا صف مر مرك صف مر عقابة قف أنا حبق قلب سن أدي هو صامر تشارك وين اللي بسنجرتي أرد هذا بس كم دم بيها كل شيء وين عقابتي وين باتو مرك هو مشاكل كذا وحكم إذا أرد هذا إن لقان حماه لو رقمه أهم قيمة إنه قالت ده عند قالت هو شيء قف كنوا شيء قف كنوا قف قالت كنوا شيء أن كلا سارنا قف كان وحية ما هي وح قل دانو سمي وح أسرق إلى لي إيه رفتي سإلى لي ها عبين مد بقى أردت أذكر سؤال ويدي مد إسكو أدي سؤال سؤال دكتي كم مد بقى رومان يمد كل إسكو أدني إسخرنا في قوات ما حقربتها ها عبين إسا شالت سبعة صومر مرة وح إسكو أدي جرت قف هم إسكو أدي ما جرى ما هنا وسألوا بمعنى أن قارن قارن سكوا تيا كارن عفوا دي جرني أما هوس فيري أرد قاس أنا ماش كسب بحسه ما هي فائدة ترسا وحاجة ترسا ما له فائدة وأنا عيب سكلي سو كم فعلنا مركا أرد أرد يقول سو حجرنين هلو مركا برنان كو أرقتو أما مركا أنتو يرتد بعد ترى هذا عشر كسا بحكو وعدك ماشان ماشي أشرح سؤالك ويدي سؤالي هكذا جوابه برنان كسو ويدي سيا سؤالي هو كجوابي ما أنت قال فصل قاله يا كجوابي سؤال هبل سق عن تاجي شلا إلا وش أكتئ نية دار ودي سنت من بعد سوا وحيدي أنا قسم كل شيء كلا خويا ده معل نوع هنجرت مركز سوا حي أوتري وحبي إيه يرس هبينك مركز سان قري واي أنا قال روب مركز سان يقول لي سان روب روب عاود للروب عن قرا وابوحي سبعة أوبرت صبح مركز جلاس كلا تيجي تري يا روب قري كرا قعدت تاي ما أنت روب وقري سو روب يقول أي أروف عنا إلى هذا حبرش أنا كجرا كلا روب كي مركو إنه إنه يفر كلا روب كاس مركو وقف وأنا قلت هذا سكرنا والدنا قف كان محال وحمل برايو إنه قال دوم حيد بيسا خلاص كم يتح برش لكن معامل كهجاج مع الأرض وأنا عشر كلا قيب قلين كل يسا اسكو تبعنيك الا الا تاه الا تاه ارضك ما اجعله عيارته بكل عيار اي قف اسكو تكل يس الا الا غوغو جولك جي هي وبانت عيارته ودا جير هي لا عيارته لغا برته كميتا ايدا ولبا اسكو عيار دب ما هيا دبتي هينا انا ايدا عيار ومغيد عيار وي قف كل يس تو الله ايدينيا معلن جلاس كل يس اسكو تو ارضك واخ قيب جلنين سؤالها أن ويدينين أنا أرنين وما حي تلابوينك اللوغة بهاية معلنك سو فصلك أماريو حتى أقول بلا من عشر كوا أردد الله يكيني كد معلمك أقدر يا حقا مركو مريو وجوجيني فصلك ماها ماريسا مد آموسا ميل أن لفيرين نيف ما أن لبغل غدقاق وسنجرين ماها وفصل الله عادي أهوي وحبرنا يا وحي سويدين كرا هذا ما أنت ماشي أنا فدان معلمين باتين والسفيري هدو
قارا موبايل لا سو بخايا قارا ميد كلا لا حدلايا هدي قف كلي لا يدين بخيو بنانكا بنانكا ميقا كوسو هارس انت معلنك حلنتي استا انه واخ بخيو اما اوتو حناقو غيرك اسكا كخييه ما هو متلس مركا فصلك اردده كقيب غلي waa kula wadaagaan casharka ayaga ka bilowdo casharka ayaa ku dhamaado casharka adu ka bilowdo adu ka dhamaado cashar maaha casharka adaha ka bilowdo adaha kugu dhamaayo ayaga ka bilowdo ha ku dhamaado ardada weydii ka qayb gali ardadaas aday ku fiirsanayaan saa u macdud oo la macaamaleeso cashar badan ay ka qaadanayaan macallinka fasalka ka carooda ee carooday ee baxmaarka aad tir ardayga bixi maayo ku yiri ee adu waa carooto xafiiska aaday saarote xafiiska tagtay adoo waxaan aqsan maxaa dhacay maamule fasalkaas aanu ma aniga ardaygaas lama wada qaado ama asaba baxaya ama ana baxaya maalinku waxa uu kula hadlay waa lagu soo waday fasal ardayga baa la saaray adna waa lagu soo carceliyay fasalkaas ardayda yar baa dhiganaysay gabar ardayda gabadhan ardayda yar baa dhiganaysay markay weynaatay way carootay gurigeeda ka carootay ilaa casharkaas macallinka ka soo baratay kelin hooyadana soo carcelin doonto hooyo soo carcelin doonto inteenan fasalan ku wada jirnaa qof kasta haduu laba qof uu eriyo maamulka meeqa u tageysa hal fasal ma aha adiga laba leed dirtay moqta laga caga meeqa joogta hal fasal caga fadhida adiga markaa waxa tiigale maxaa labadii igu soo celisay fasal u fadhiyo meel oo alla soo wada eriyo maamulka wanaagsan iyo asharka oo qalaqay qaato waxa dhawaa isku xiran yihiin maan waxaan awoodi karin hadheen bin aanamko laba faraa wax isla awoodi karin ilaahay baa umfarinay la soo baxa qor toban safxa la qoro toban safxa la qoro toban waa qorna waa daal macallin waa ma yala isma gaarin qor haba qoma qor karno ardada wax dagaal naga dhaxay ma jiro markaan ardadeena aan dhaqaaleysano oo macallinku isu kalifin waxay inta wartooda ahayn haddii aad maada dhigto wax lagu barto in celceliska lagu barto intoon gabay u dirtay gabaygu waa badan yahay meeqa beesh konton beet waxaan ka rabaa berito in laga soo baxo macallinkana meeqa u diray intii kale macallinkana intoo kale ardaygaas ma awoodo waa gooynaya macallin macallina wuxuu ii sheegayay annagoo anoo habeen socda meel ilmo adwaana ku xareysan yihiin waxaan ku arkay cunug kamida ilmihii oo meelaha taagan magaalada war maxaa kugu dhacay meeshii aan ka soo tagay anaa u socda soo bax maqaayadan tagnu yiraa wax ka siiyey meeshii aan geeyey markaan ganjeel ka gali rabna meesha oo aan ganjeelka galay fag waa soo cararay waa ka soo daba ordu yiri meel dhexan ku qabay dad baa yiri maxaa ka rartaa wiilkan waalidkiisa baa idin degan hooyadiisa aan u geeyey hooyadiisa ay ugu soo dartay markii aan meesha geeyay waxaan ku yiri maxaa dhibaato ka haysta wuxuu yidhi casharka berito ima diyaarsan anig wixii laga rabay ma ii diyaarsano sidaa darteed ma tegi kara macal anaa kula diyaarinaya kaale marka waxay keeni kartaa sababaha ee ardadu uga tagaan iskool macalin hebel aa uga tegay waana igu ciqaabaya waana igu dhibayaa waana xusaaraya culays badan tii aan dhihinay ardada inaan dhaqdhaqaaqa dhan loo diido oo la yiraahdo haye galaaska hadaan soo galo waa axad nuuxsada ayuu jirin edeb haloo fadhiyo dhaqdhaqaaq ma jiro ilmo yaro saan hadhow markay weynaadaan waxaan leenahay madaxweynuu noqday meeluu madax ka noqday diktator uma baahnin yaa soo saaray diktatorka soo anima soo saaray hadhow yaa soo saaray keligii taliyay yaa soo saaray ardayga intaas annaga waxuu soo dhigayna maalintuu ka soo baxay maxaa inaan neefta waxa dhan xisaab socota macallinku feeri qaalimiya wax kala xukumaya mase waxa waa murabbi qof murabbi ahwa wallahi waa arkay arrintan ku xukunma nin baa wuxuu leeyahay meel baan imid waxaan ku arkay macallinkayga oday ah da ah alla macallinkayga waa kana waa anoo da ah way arkay matal alla macallinka yaraanta wax ii dhigi jiray wuxuu yiri kuma xasuustay xasuusi wuxuu yiri wax aadan iloobi karin baa jira wan kugu xasuusinayo